excellency governor maanta codka ayaa xiran uu hirgabeysanahay marka uu xabeebsan yahay codkii ka soo bixi leeyahay daraad uu ka imaaday safar shalay uu ka imaaday isla shalay uu soo mooday gaaris uu nala joogay maantuu haddana halka nala joogaa marka aad buu u hirgabeysan yahay codkii ka soo bixi leeyahay marka projectyaalkan asaga ahayd inuu noo sheego laakiin maadaama asaga codka ka soo bixi leeyahay ninka shaqadaas iska laho qabanay anyway marka reero dhaadha mudogaashe waxaan rabaa sacabkii ugu dambeeyay inaad ku kaalmi inagu soo maar ku sogootino gabanaaga insha allahu tacaala.